wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa tababar ku aadan fahamka kor u qaadista wacyiga arrimaha bulshada iyo dowladda hoose ku qabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa simaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur ayaa ugu horeynta u sharaxay muhiimadda tababarka uu leeyahay dhammaan madaxda iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Puntland agaasimaha ayaa sheegay in muhiimadda koowaad tahay kor in loo qaado aqoonta adeegyada bulshada kala duwan ee Puntland waxaana dhinaca kale uu tilmaamay adeegyada bulshada la gaarsiinayo ee u baahan tahay aqoon iyo mas'uuliyad sidii loogu adeegi lahaa caruurta sidii sida ku cad budgetka ee diyaariyaan dowladaha hoose waxay gacan ka geystaan sidii adeega loo gaarsiin lahaa caruurta agoonta ah kuwa streetka jooga ama wadooyinka jooga iyo kuwa kala duwan ee ku tabaaleysan deegaanada sidii wax loogu qaban lahaa taasina waxay kordhinaysaa adeegyada la rabo in la gaarsiiyo sababtoo ah waxay u baahan yihiin waxbarashadii waxay u baahan yihiin caruurtaas noloshii caafimaadkii iyo adeegyadii kala duwanaa marka waa inoo muhiim in arrintaasna ay noqoto dowladaha hoose maadaama mandatekooda uu ku jiro inay ka fahmaan ama aqoon ay ka siyaadsadaan wixii kaga aadan arrimaha ee bulshada qaybaheeda kala duwan oo muhiim u ah shaqooyinkooda rotiinka ah sidaa darteed waxaan warkayga ku soo koobayaa shirka waa inoo furan yahay Faadumo Maxamed warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.